iskaashatada gaadiidleyda gurmado isaga gooshi doonta magaalooyinka ceer gaabo burciye hargeysa ayaa maanta magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceer gaabo waxay ku soo bandhigeen noocyada gaadiidka isaga gooshi doona magaalooyinkaasi oo ah baabuurada land cruiserlada kuwaas oo bulshada isaga safraysa ay qiimo jaban ku raaci doonaan iyadoo iskaashatada gurmadna ay hargeysa iyo ceer gaabo ka dhigtay $30 halka magaalooyinka burciye ceer gaabona ay ka dhigtay $20 iskaashatada gaadiidka gurmad ayaa baabuurta isaga gooshi doonta magaalooyinka ceer gaabo burciye hargeysa ku soo bandhigay bartamaha magaalada ceer gaabo waxana goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka sanaag maayirka degmada ceer gaabo isuduwaha dhalinta dalxiiska iyo ciyaaraha madax dhaqameed iyo dadweyne kale maxamed siciid xaaji cabdulaahi guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gurmad oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay qaabka ay u shaqayn doonto iskaashatadoodu halkan waxaan isugu dhimi transportation arin yaro ah oo ah iskaashato la yiraahdo gurmad oo runtii ah iskaashato ka shaqeynaysa insha allahu tacaala magaalooyinka ceer gaabo burco hargeysa kadib markii ay qiimihii uu transportation ka adkaaday ayaa dhalinyaro gobolkan ka mid ahii fikrad sameysay fikraddaasoo ah inay transportation ilaa burco ilaa hargeysa ah ay sameeyaan taasoo ah inay qiimo dhimis ballaadhan runtii ay ku sameeyaan transportationka waxaa la yidhaahdaa gurmad insha allahu tacaala wuxuu xafiisa ku leeyahay magaalada ceer gaabo kasoo horjeedka maqaxida caanka ah ee la yidhaahdo shaxan burco kaalinta sanaag magaalada hargeysa wuxuu ku leeyahay tiyaatarka area $10 buu ahaa hargeysa iyo ceer gaabo maanta laga bilaabo insha allahu tacaala dadkaas waxay ku tegi doonaan $30 halka ay burco ka tegi doonaan $20 insha allahu tacaala sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaa dhalinta dalxiiska iyo ciyaaraha maxamed degayare xubno isugu jira madax dhaqameed dhalinyaro oo si weyn u soo dhoweeyey iskaashatada gurmad waa ilaahay mahadii shirkadda gurmad ee noo timi ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ay noqoto shirkadii hana qaada aadna waan u soo dhoweynaynaa waana dhiiri gelinaynaa dowladaha reer ceer gaaban waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda ku xidhmaan maadaama la yidhi waa $30 ceer gaaba ilaa burcana waa $20 waa qiimo aad u jaban waana shirkad online oo mar walba la heli doono waanu soo dhoweynaynaa iskaashatadan gugmad la yidhaahdo ee lacagta jaban noogu samaysay waxaanu islaan salaama googma idin soo gaadhaysaa laakiin salaama iyo isti aan west iyo sahan iyo wixiiba qoladana noo fududaysay khayr allah idin siiyo aniguna maalinta dhow baanba sii raacaya waaban sii baxayay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkadda gurmad oo ah iskaashato burco iyo ceer gaabo kala gooshaysa ama burco iyo hargeysa kala gooshaysa runtii aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkadda gurmad oo runtii ka qayb qaadan doonta isu socodka magaalooyinka burco iyo ceer gaabo iyo hargeysa iyo ceer gaabo qiimaha lagu tegayay hargeysa markii hore oo aad qaali u ahaa $10 ayaa hargeysa lagu tegayay ilaa ceer gaabo shirkadda gurmad ilaahay ka jasaamariyay waxay ka dhigeen in hargeysa lagu tegi karo maanta $30 oo keliya halka burcona lagaga tegi karo $20 maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey qiimo dhimista ay sameeyeen iskaashatada gurmad dhalinyaradani waxay noo caddeeyeen inay jebinayaan nooliga burco ceer gaabo burco hargeysa aad bay u maadsan yihiin dadkuna wuu baahnaa waxaanu idin leenahay insha allah idin fududeeyo annaguna waxaan idin leenahay wilkam soo dhowaada iskaashatada gurmad ee gaadiidleyda ah ee baabuurta yaryar ee fududeynaysa socdaalka aad baan runtii usoo dhoweynaya ama halkan ay ka caddeeyeen in $10 lagu qaashiray hargeysa iyaguna iminka ay ka dhigeen hargeysa iyo ceer gaabo $30 burcana ay ka dhigeen $20 waa wax aad iyo aad fiican waa horumar baan leh waxaana sahlay wadadan uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland uu inoo dhisay ama inoo sameeyey waxaan leeyahay dadweynahana waan ka codsanaynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah waa markii u horeysay ee iskaashato noocan oo kale ahi xafiis ka furato magaalada ceer gaabo cabdiraxmaan axmed